أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسر دوالة ورقة صباحنمية أعلن سيدة ميديا و صباحنمية جمعة قضبة حساسية أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية بيلوين تمدلو دو أفكا فورتي رئيس الوزارة الرابلة وحان كتاقي رينا عدود عيدان إيا ميد دقالة أيو يري يوسف حاجي محمود أو هد لي بيلوين تمدلو shirkan ayaa looga hadlay dhibaatooyinka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed lagu hayo sidoo kale waxay ka hadleen shaqadii Rooble ee uu dalka ku badbaadinayay sida doorashooyinka loo xil saaray isla markaana waxa la doonayaa in doorashooyinka oo si cadaalad ah ay ku qabto Yusuf ayaa yiri hadii doorashada la boobo kuraasta la boobo ogaada waxa ku xiga waa burbur dawladnimo waxa uu sidoo kale yiri burburkaasi waxa lagu badbaadin karaa in awood iyo boob doorasho la adeegsan isla markaana si cadaalad ah dalka loo hoggaamiyo golaha ayaa digniin culus u diray madaxweynaha kali taliyaha ah dhowaane maxamed cabdullahi farmaajo in dhibaatooyinka dalkaani ka dhacdo ay asiga taabanayso uuna mas'uul ka yahay farmaajo shacabka gobolka banaadir wixii ka halaabo adiga qaadaya mas'uuliyadeeda ayuu yiri masar yusuf sidoo kale shirkaani ayaa si weyn loogu taageeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla markaasina waxa ay sheegeen hadii uu ka soo bixi waayo waxyaabihii uu ballan qaaday Rooble xilka iska soo wareeji qofkii arintaasi ama ballamaha ama shacabka reer Muqdisho fulin lahaa waa diyaarsan yahay ayuu yiri sidoo kale beelweynta mudulood ayaa daliil xoogan u jeedisay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayagoona sheegay kuraastii halkaasii lagu doortay in laga bilaabay boobka kursi kamid ahi beelweynta mudulood isku soo wada duubo digniin culus ayay u direen madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullahi farmaajo iyo tiimka filo soomaaliya ku dhuumaalaysanaya sidoo kale Rooble ayay yiraahdeen waa qasab inuu dalka badbaadiyo haddii uu badbaadi waayane asiga ayaa mas-uuliyadda qaadaya qofkii bedeli lahaane waa la hayaa dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyey qabashada shirka golaha wadatashiga qaran ee 27-da bishaani ka dhacaya magaalada muqdisho isla markaasina uu iclaamiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan dadaalka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan xal u helista muranka hareeyay doorashooyinka soomaaliya golaha wuxuu si weyn u bogaadinayaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo doonayo in uu doorashada boobka ay xaliyo isla markaasina guddiyada qaar oo xilka ka qaaday sidoo kale waxay tilmaameen inay rajo weyn ka qabaan in si wadajir ah looga gudbo caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka dalka qoraalkani ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo ay soo saareen beesha caalamka kaas oo isna lagu taageerayo shirka ay leeyihiin xubnaha golaha wadatashiga qaran saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay hoggaamiyeyaasha soomaalida inay xal rasmi ah ka gaaraan khilaafka doorashada si ay u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay shirkaani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli loo baahnaa isla markaasina ay cabasho ka timid qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa Rooble uga fadhiya in uu shirkaasi si nadiif ay ku qabto qodobaba wanaagsanna laga soo saaro dhinaca kale maxaa looga hadlay kulankii golaha wasiirada soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa guddoomiyey shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada kaas oo inta badan khamiis walba la qabto shirkani ayaa todobaadkani waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha wasiirka wasaaradda warfaafinta cusmaan abuukar dubbe oo warbaahinta u akhriyey qodobada ayaa sidoo kale sheegay diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee 27-da Diseembar ka dhici doona magaalada Muqdisho wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha si kastaba ha ahaatee lama oga maamul goboleedyada dalka sida ay ugu soo jawaabaan baaqa ka soo yeeray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina waxaa macquul ahay qaarkood in aysan imaan waayaan magaalada Muqdisho
إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون ما أنت وحنا نقول عاسك دكتور عبد الله أصحاب السياد الله ونحرسته وهو وزير هراء الصومالية وهو نشغل السياسة الصومالية سوق لي سوى الدعير سقاش كنت ميدي كل إسرائيل بقولي كنتم كي حوقا كنتم إسرائيل كي أيوه سوق لي شغل دولة الصومالية إلى أيوه بربر كي دولة دي سقاشن يكوزي انت وحوها نين سياسة الصومالية تيرير كيدا كمدا ودنك وحبادنا وقصو قبتي وحوها نين نبدا ايو اسكو حرنا شهادت كاتو قلح شغيي وحوها نين عن كاقيب غادر البربر كي ولا هذه سوكي سياسة الصومالية اللي لولن كي دبا توين كسو الصومري وحوها نين مرر بدك نبدا وباقو من نماذا الصومالية زدتو تاونو كمدا ها وحوها نين لقو حاسو سكرو بارمان كصومالية labii lixdankii inuu ka noqday Soomaaliga iyo Italiya dadkii isku turjumeen oo ahay oo shaqo ka noqday wuxuu soo noqday Allah uu naxariisto 4 iyo 6dankii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inta siyaasadu ku soo jiray ilaa 90kii wax badan oo lagu xasuustay uu leeyahay sida uu hadda sheegay wasiir Khaliif nambarka 252 oo Soomaaliya ay code ay leedahay tan dawladda Talyaaniga ayuu la isticmaalay ayuu ahay dadkii ninkii waxyaabaha lagu xasuusan karo oo qaranka Soomaaliya oo maanta taagan waxyaabaha uu soo qabtay kamid tahay wasaaradda boosada shaqooyin badan oo kasoo qabtay wasaaradda badan oo kala kasoo shaqeeyay howlaha guud ee kamid tahay golaha shacabka wuxuu kasoo noqday guddoomiye oo guddi waxyaabo badan oo kusoo shaqeeyay marka waxaan leeyahay Allah uu naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyska reer Sablasiyaad samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo ilaahay jannadiisa fadhiisa Allah ka waraabiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون لا هنا عريستو دكتور وزير هراء سياسي علوس صوماليات عبد الله عصب لسياد قرنك صوماليات إيو بشوين تيو كدن تي إيو قاران قويس كرر عصب لسياد يعني تعسيننا إلهي قبرك هو واسع عصب له سياد عبد الله عصب له تاريخ ديسا وحبطنا على قهلي ألكم على وسوا كوبي كرماها لكن واحد لقوا حسوستا دوري كنتون سنة إنه دلك وسوا شقي لا يران تيسي اللي بانو إنه غضا سقو دوري لا تنجرة لا ما أنت دا ديسا سديتنا يخرج دافتي وانت صغرك وسوا شقين هي مركا إلهي هون حريستو إذا شيء سن إلهي نما في النهاية وحياة بها لغو حسوستانا وحا قوينا إنو قرنك صوماليات إيادو نمبر كان 2526 لبا شان لبا دا دالك أونا جيرين إنو أدوضي أو سودعي أنغو تلياني كود كيس استعمالي إنو إن أو أدوضي أو دقال بنا كوغالي أو دولة نيمو إيو حلقان أوغالي sharci ahaan ku soo celiyay ayaa ma aragtay kamid ah xeebaha lagu xusuusan doono marka ilaahu naxariisto abdullah cusub la siyaad dhamaan gaar ahaan reer hirshabeelle iyo reer hiiraanan uga tacsiinaya insha allah salaam alaykum dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka